odayaasha maanta halkan isugu yimid dhaqanka banaadiriga warkiina waa dhegaystay. Maantay maalin aan go'aan qaadanayna ma ahan, qalbigiina horta khayr u sheega inaan idin dhegaysto ayay maanta ahayd. Wax badanaan ka fahamnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogan, waxaa markhaati uga dhigay ilaahay ka soke inay dhegahooda ku dhegaystaan. Maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dharagsannahay dhammaanteen. Marka qalbigiina khayr u sheega, waxaan isku dayeynaa, waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono. 49 gember soma ya 49 gember 5 kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa. Kolleytow bini aadan aan nahay, siduu ilaahay wax noo tuso wadatashi dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu alla idmo, annagoo gacan siinayno guddiga idinka mas-uulka idinka ah ee siid ay hogaaminayso banaadiriga ay hogaaminayso sacdiya boolaay. Waxaana la shaqaynayaa, aan rabaa inaan idin sheego guddiga fiid guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid baan u magacaabayaa, iyo guddiga xalinta khilaafaadka guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka sida aan isugu afgaranno, iyo tiim xafiiskii ka mid ah oo korjoogto ah oon fargelin karin. Waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas gruub oo ay anigana aan kontroolayo aan arrintaas u gudo galno. Markaan aragno labadan beri saddexdan beri wixii ka soo baxa, geedka orod ku kortid maxaa la yidhi, orodaa looga soo degaa, orod kuma korayno, degdega dhaafa, 5 kursi waaye, waqti fiicanaan qaadanaynaa, isbuuc laba isbuuc tartiibteen hadduu alla subxaanahu watacaala sacdiyiin waa u sheegaa, yaan la degdegin, meel loo degdegay ma lahan. Go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan, markaasaan ilaahay go-aankaas aan isleenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan ilaahay u tabakalaynaa soomaan. Tabakalkaasaan ku soconaynaa aniga shaqsi ma weji, waa idin sheegaya, kursina idinkama rabi, in laydan dulmiyana ma rabi, siduu ilaahay igu og yahay ayaan qalbigay idinkaga sheegayaa. Waxaan leeyahay dadka banaadiriga meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, walwalka iska daaya, waa dadaalaynaa xaqaha u arkina qof jeclaysa. Hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin, hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin. Waxaan isku dayeynaa inaan alla tawakalno, iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen 49 gember hadday ahaan lahayd wareeg ay ku heshiisaan, hadday ahaan lahayd isla kuwii hore, wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno ay qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo, oo markaas loo garto beeshaas ama gemberkaas oo loo arko qof kasta ama horaha u joogay ama mid cusub ha noqdo waa la tartamayaa. Meeshay marka cilladda ka jirto waxaa waaye shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaan ay tahay kursigaas waxaa mas-uul ka ah ninka beeshaas ugu odaysan, ama suldaan ama malaaq ama oday dhaqameedka ugu weyn ayaa mas-uul ka ah. Waxaa ku xiga laba oday dhaqameed, waxay ku soo darayaan guddiyada siiba guddiga siit labada xubnaha beeshaas ee bulshada rayidka ah oo isla beeshaas kursigaas ku tartamayso. Waa loo qaybinayaa 5 waa loo qaybinayaa, dadka tartamayana waxaa la rabaa qof kasta inuu cadaaladdaas iska dhex arko, oo 5 oday ay iska dhex arkaan, 3 oday iyo 2 bulshada rayidka ay iska dhex arkaan. Marka intaas la sameeyo, 5 qofood ayaa waxay aan tababar la siinayaa fiidka iyo xalinta khilaafaadka iyo siidka siinaya. Tababarkaasna wuxuu ku saabsan yahay siday kursigaas 101-giisa ergada ah loo qaybin lahaa, si xaqa loogu qaybin lahaa, si sharci loogu qaybin lahaa, si nidaamsan loogu qaybin lahaa. Markaas ay foomkaas buuxiyaan, ay ergadaas guddiga ay soo magacaabaan 101-da ah, tababaraa la siinayaa. Maalintaasna waxaa la shaacinayaa kursigaas musharixiintiis kursigaas u tartamayso, maalintaasay soo dalbanayaan hadduu alla subxaanahu watacaala idmo. Markaasaa waqtiga loo qabanayaa guddiga siit oo sacdiya boolay hogaaminaysa u qabanayo tartan,
مالتا ساترتن لقليا كهر شروط أي أجر أضياش إلى السوق ري أو سد أحد أضيع عاقل كوجس الري إلا بض أضيع كحكته يو برشاد الريت كمرك السودجي ولا سودجينيا حلال محلير ما له عدالة قضاء دربي قاس السودجينيا سعدية بولا يحك سودجينيسا ميدي هيك سوق سودجينيسا مالين تاس لبا مالين سد مالين ودك سنانيا قفك كعبنا يو كقيلنا يو وقتي وسجلوا من حفيز كيجا وحجوا جو جديجا حلين تغلافات كسيت وحجوا جفيت أو مركز لا شقينا إرجع جوكت ولي إرجع ده ويدين وينيو دولة قبل هذا إن حلين تغلافات كي فيت وحيود دران قف قف أو تيم كهوساء أنا جا وحن إذا نحل سعر يا قدومي هي قدومي كحينك أو كيس كينا وعلوسي هاي سي إيش وهايان مركز أضياء شاس سد حدا اه يا الله بدر برشاد هيك اللي سود الجيو مركز عد على الشقة بتو هل جو جي اللي هي قفك قلدن أما باب كل صعدة أما باش أنا أقولن أو باب كل صعدة أنا والله قصار يا مركز وحين وحين غنا يا وح معنى الله غلي يعني أنت صار إنك بلن قاضي هدو الله سبحانه وتعالى إدمه ضاهي تان كنا دك دك سيا وياي هوفهمينا أنا أسكه بنار ربنا مركز إن آن كدك دقنه أقوم در يا هذا هو حقوقها حق صومان أقوم درد مركا أنت هم كل عيل هين حق درداس وحيد الله يا قلبي جينا خير وشجع قف كست سود دال ترتن سود ديار جرو حق عجن وأهلي ساهدوا الله سبحانه وتعالى إدمه